السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كلانتي وناكسن ميل البوا جوكتا نيازيك استواد نولا سعوتان كسو دوادا برنامج كانو دوني دا 24 ايدين سو قدبين ايسو او لحريرا حالا ديه او قدن بيه ودن كيتو بيا سيگارا برنامج كاني وحاو دارين يهيدين عدقا لدا ايا عيدا مدي او كليا وحانان هل كان يدين كسو قدبين اينا كوح دا تي بي الاف او حاسوغ يكال دوان شاكتين اي كجيستي ديگا انو كال دوان او اي كلا وريكتل عيدا مدى هو انتي ودن كيثوبيا دولة دا فادر هال كيثوبيا او شاكتين او سوغ بقبوية قرشها ودن كالا غحورين اي كوح دا تي بي الاف ديگا انكا محاردا او صوبان ديگا عيدا مدي رب دان او لدونو يين اي دقال كا قيب كا نغدان waxay tani qayb ka sii tahay dawladda federaalka oo iyaduna dhinaceeda ciidamada kala duwan maalmihii la soo dhaafay ba soo bandhigaysay dawladda federaalka Ethiopia dhinaca kale tana dadaalada diblomaasiyadeed iyo dhaqaale aruurin ayay wadaa si ay ugu guuleysato dagaalka ay kooxda TPLF ku jirto ama ba ay kula jirto qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan ku soo qaadan doonaa waa maalinnimo khamiis taariikhduna ay ku beegan tahay 18ka bisha 8aad ee August sanadkuna yahay 2021 miladi halka hijriguna uu yahay 1443 bisha 2aad ee Muharram 10keeda ku soo dhawaada qodobadaasi muqaalkan asxaabtiina la sii wadaaga wadanka Ethiopia wali xaalkiisu ma degar xaaladaha iyo xeesadahuna waa is soo tar dhinacyaduna xilligan waxay bilaabeen xeeladaysi iyo dagaalo ka bedelan kuwii horeeto oo ay ku jiraan dhinaca diblomaasiyadda oo la doonayo in maara loo helo sababtu waxay tahay waxaa la wada ogsoon yahay inuu san dagaalku sii daahi doonin oo uusan sii socon doon libinta dhinacyadu midba midka kale ayuu sheegtaa laakiin warbaahinta ka madax bannaan dhinacyadan waxa ay sheegayaan in dagaalo aad u buuran aysan maalmihii ugu dambeeyay dhacay xogaga TPLF waxa ay sheegeen magaalooyin tiro badan in ay la wareegeen oo deegaanka amxaarada waxa ay sheegeen in ay kooxdii Abiy Ahmed ay ka saareen dhul badan ayna doonayaan in ay ka sii saaraan dhul kaleeto si ay u garwaaqsadaan maamulka Abiy Ahmed xasuuqa isirsifaynta ee ay u geysanayaan TPLF ama tigray shacabkooda waa sida ay hadalka u dhigayaan warbaahinta caalamka ayaa waxa ay tabinaysaa in mas'uuliyiinta kooxda TPLF ay qorshayaasha dawladdu ay wado iyo dadaalada la xiriira dagaaladan hadda u dambeeyay iyo xeesadahan ay dawladdu ku doonayso dib u xoreynta qaybaha ay TPLF la wareegtay inay la faansan yihiin ayna iyaguna dhinacooda ku jiraan dadaalo kale dagaaladii ugu dambeeyay wali waxaa sii socota guulaha la kala sheeganayo laakiin wali waxaa ku gacan sarreeya kooxda TPLF oo deegaana badan haysata wadankana aad moodo haddii ay iyagu dagaalka sii wadi lahaayeen oo waxaabo badan ayna xeerinaynin ay meelo kaleetana qabsan lahaayeen sida wararka qaarkood ay sheegayaan dagaalka waqooyiga wadanka Ethiopia gaar ahaan deegaanka amxaarada ayuu hadda si toos ah uga socdaa waxa ayna qoomiyadda amxaaradu ilaa iyo hadda u tabar leedahay iska caabinta kooxda TPLF mas'uuliyiintooda iyo siyaasiyiinta wax garadkooda dadka culimada oo labada diimood ama diinta islaamka iyo diimaha kaleeto ee ay haystaan kooxda amxaaradu intaba waxa ay wadaan dhiirigelin isu imaatinno kala duwan iyo kulamo la doonayo in lagu garab istaago ciidamada militariga ee wadanka Ethiopia iyo waliba sidoo kale kala kuwa deegaanka amxaarada oo maalmihii la soo dhaafay ay dufcado kala duwan oo ciidamo qalin jabinayeen xariihana ka soo saarayeen dhammaan maleeshiyadkaasi waxaa la doonayaa in dagaalka ay ka qayb qaataan oo dawladda federaalka wadanka Ethiopia ay ka garab siiyaan dagaalka lagula jiro kooxda TPLF laakiin waxba badan ma soo kordhin doonaan ayay qabaan dadka arrimaha ammaanka indheendheeya una kuur galay xaaladihii ugu dambeeyay ee wadanka Ethiopia ka dhacay gaar ahaan dagaalka ay kooxda TPLF kula jirto xoogaga huwanta waxaa jira in TPLF dadaalada ay ku bixinayaan sidii ay soo jiidasho ugu sameyn lahaayeen qaar ka mid ah maamulada dawlad deegaanada wadanka Ethiopia iyo inay ka dhaxaburaan maleeshiyaadyo ilaa iyo hadda oolo ayay ka helayaan taageero sida ay wararku sheegayaan inkasta oo ay adag tahay meel ay isu maraan inay helaan maadaama ay amxaara ku kala dhex gudban tahay laakiin meelo badan oo xuduudaha deegaanka amxaarada ah ayay oola wax ka geysan kartaa dawladda federaalka Ethiopiana waxay sheegtay dhammaan inay si isku mid ah ula dagaalami doonto
urur rada argagix xisada dhamaantood xisbiyada mucaaradka wadanka Ethiopia iyo guud ahaan dadka arimaha siyaasadda indhendheeya iyo cid kasto wax qaban karta waxaa loogu yeerayaa inay dhinaca wanaagsan uga hadlaan xaaladda wadanka Ethiopia oo ciidamada militariga la garabsiyo dhaqaale aruurinta ayaa lagu sii dhiirigeliyay inkasta oo dhaqaale tiro badan la soo xareeyay haddana waxaa jirta in wali ay dawladda codsanayso in la sii garab istaago ciidamada wadanka Ethiopia dhinaca qurbaha dawladda Mareykanka shacabka Ethiopia ee ku sugan ayaa horey dhaqaale tiro badan u soo gaarsiiyay ciidamada militariga iyo waliba sidoo kale to biyo xireenka wabiga Nile ay dhaqaale ugu deeqeen hadda wadamada Djibouti Australia iyo sidoo kale to wadamo kale to oo kamid ah wadamada ay ku sugan yihiin dadka Ethiopianka ayaa waxay ka sameeyeen dhaqaale aruurin aad u tiro badan ciidamada militariga lacag badan lagu taageerayo ayay soo dirayaan waxa ayna dawladda federaalka dhiirigelinaysa waliba safaaradaha kala duwan ee wadamadaasi lagu dhiirigelinayaa in ay dhinacyadani sameeyaan dadaal intaasi ka sii dheeri ah si ciidamada loo garab istaago deegaanada kala duwan ee wadanka Ethiopia waxaa kale oo soo baxay warar sheegaya in dawladdu ay ciidamo qorayso kuwaasi oo ay doonayso in isbeddel weyn lagu sameeyo ciidamadii militariga ee wadanka Ethiopia oo wax badani waa iska beddeleen kadib isbeddeladii kala duwanaa ee wadanka Ethiopia ka dhacay hadda ayay doonaysaa ciidamo ay ideolojiyadoodu wanaagsan tahay inay dawladdu dhisto waxaana jira sida ay wararku sheegayaan inta badan ciidamada Ethiopia maadaama ay dhaqaalaha iyo mushaaraadka ciidamadu qaataan badanayn dhalinyaradu ma jecelo inay qortaan waliba kuwa geel jiraha meelaha iska jooga xitaa ee reebaadihii ma jecelo inay qortaan jooji kuwa aqoon leh laakiin waxaa jira hadda in dawladdu ay deegaanada kala duwan ciidamada militariga ka howlgelisay lana doonayo in lagu dhiirigeliyo dadku inay ciidamada qortaan haddii xitaa qasab ay gaarto in qasab lagu qoro ciidamo militari ah oo adag oo u babacdhigi kara wax kasta oo wadanka Ethiopia soo food saaray xaaladaha kala duwan ee wadanku xilligan u wajahayana ka samata bixiya dawladdu dhinaca kale waxay sheegtay inuu soo gabagabobay diyaar garowgii la xiriiray dagaaladii waqooyiga wadanka Ethiopia iyo kooxda TPLF waxaa jira wadamo kala duwan oo dawladda federaalka Ethiopia ay la hadashay kalena hadashay sidii xal loogu heli lahaa xasaradaha wadankeeda ka aloosan ra-iisul wasaaraha Ethiopia safarro kale ayaa la filayaa in uu wadamo kale ugu baxo kulanka midowga Afrika ee soo socda inta ka horeysa ayay dawladda federaalka Ethiopia doonaysaa inay TPLF ama meel iska saarto ama ay ka quusato si kulankaasi loogu lafaguro xal u helid iyagoo nimankan ka adkaaday laakiin hadda waxay noqon doontaa awood weyn oo dhinacyadu isla garab taagan yihiin laakiin kooxda amxaarada ayaa iyagu walaacood iyo catawood wali sii xoogaysanaya waxaana jira in ay qabteen saraakiil ka tirsan ciidamada militariga wadanka Ethiopia kuwaasi oo la warar ku sheegayaan inay laayeen si loogu cibro qaato bay dhaheen iyaga oo ay ku eedeeyeen in xugo kala duwan ay kooxda TPLF siinayeen cabsi aad u badan ayaa laga qabaa sirdoonka wadanka Ethiopiana qabaa in kooxda TPLF guulahan waaweyn ay gaarayaan ay ka caawinayaan qaar ka mid ah ciidamada militariga iyo saraakiisha oo hore ay calaqaad wanaagsan u lahaayeen ama ay dhaqaale meelaha qaarkood ku bixinayaan walaac waxa kale oo uu yahay cidda ciidamada militariga mar walba fariimaha geynaysa iyada oo ayna dawladda federaalka ka warqabin kadibna uu dhacayo isbeddel weyn oo la xiriira dhinaca dagaalka oo ciidamadii laga guuleysanayo waxyaabaha hadda lagu dadaalayo xogahaasi ayaa ka mid ah waanatan ay deegaanka amxaaradu mid ka mid ah saraakiisha ciidamada intay u dileen waliba magaalada bartankeeda u soo dhigeen si ay ugu noqoto bay dhahayn aayad kuwa kaleeto isku day doona inay TPLF ka caawiyaan xoga siranaysiyaan mid ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda wadanka Ethiopia oo doon daleela ayaa waxa uu sheegayaa in xaaladda wadanka Ethiopia toddobaadyada soo socda isbeddel kale laga filan doono maadaama oo dagaalkii hadda uu joogsaday dawladduna dadaalo ay wado sidoo kale tana ay jiraan warar la xiriira xal u helidda xaaladdan iyo sidii xal loogu heli lahaa guud ahaan waxaana jira diblomaasiyiin kala duwan oo si caddaan oo la wada ogyahay iyo si qarsoodi aba ku imanaya wadanka Ethiopia kulamo kala duwana dhinacyadan la yeelanaya ilaa iyo haddana waxaa laga dayrinayaa xaaladaha kala duwan ee deegaanada ay kooxda TPLF la wareegeen oo ka mid ah deegaanka Tigray oo macaluul baahsan iyo dhibaatooyin kala duwan lagu soo sheegayo dawladda federaalka Ethiopiana shaqo badan ayaa u taala marka la fiiriyo doorashooyinkii oo wali qaar u dhiman yahay culaysyada kala duwan ee dhinaca ururada
ee waddankeeda ku soo kordhaya dagaalka kooxda TPLF oo isaguna maalin iyo habeen mid ka wadnaha kariyay Abiy Ahmed iyo maamulkiisa kooxdaasina ay doonayaan inay maamulkiisa meesha ka saaraan laakiin ka hortaga ugu badan hadda waxa uu yahay in aysan imanin dhinacyo kale oo ay nimankani caawinaad ka helaan amaba dhinacyo kale oo iyaguna halkooda ka soo baxa laakiin waxa la leeyahay waa walaac la qabo inay iman karaan dhinacyo kale oo garab siiya kooxda TPLF haddii aan inta ka horreysa xal loo helin xasaradaha guud ee waddanka Ethiopia ka taagan tan iyo kulanti dambe waa baahda dunidu idin la sidaasiyo nabadgelyo.